magdoodeel ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan xoogga ku saari doono xuska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12ka Abriil oo ay kasoo wareegtay 63 sano markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12ka Abriil sanadkii 1960kii xilligaasi oo ahayd xilligii Soomaaliya ay xornimada qaadatay isla markaasna ciidamada qaranku ay soo mareen marxalado kala duwan mar ayaa ciidamada qaranka waxa ay magaca gaarka ee lagu yara ahayd ciidanka libaaxyada Afrika ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidanka dhulka ciidanka cirka iyo ciidanka badda waxaa lagu aasaasay tira aad u kooban xilligii Soomaaliya xornimada ay qaadatay sanadkii 1960kii haddaba si aan wax badan dabcan uga ogaano xuska maalinkan muhiimka u ah ciidamada qaranka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira taliye hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas General Daahir Aadan Cilmi Naqshi mudane soo dhawow bal marka hore maxaad kaga qayb qaadanaysaa xuska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad baan u mahadsan tahay hambalyo gaar ah baan idii dirayaa S T V iyo maxaa ku iraahdaa shaqaalihiisaba maalintay oo ah 12ka Abriil waa maalin taariikhi ah ee ummadda Soomaaliyeed ku weyn qiimo kuna qadarina mudan waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay 12ka Abriil 1960 tiro yar laakiin ujeeddo qaran xambaarsan haddaa xusuusataan waad yareertiin idinka laydaa xusuustaan ciidanku 4 sano isagoo jira buu dagaalka qayb galay 64 guul buu ka keenay maalintaas waxay ka dambeysana guul isdaba joog ah oo aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed buu gaaray muddadii dhexe dowladdii kacaanka uu jirana wuxuu gaaray heerka aad laga sheekeeyo oo la yiraahdo libaaxa Afrikay noqdeen heerka maantana la ku qiimeeyo oo aan adduunka ugu qiimeysanahay waa taas awooddii iyo bote aan tusnay dowlado moodahayay oo la tababari jira waxay ku qiimeeyeen bil bay dagaalami karaan waxay arkeen ninka Soomaaliga ahi kartida uu leeyahay dadnimada uu leeyahay jacaylka uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabo inuu ilaaliyo sharaftooda iyo midnimadooda marka taasaa waxay keentay inuu noqdo halyeey qiimana kule shacabka Soomaaliga qofka Soomaaligana meel kastuu joog lagu qiimeeyo arrimahaas baa waxaan rabay marka inaan si gaara maanta xaaladda oo dalku ku jiro xaalad dagaal lagu jiro maxaan ku dhahdaa dhibaato badan dadka ku habsatay inaan tahniidna u diro ciidanka xoogga dalka dowladda ku gubaabiyo shacabka Soomaaliyeed aan ku gubaabiyo in gacan la siiyo dacan xilligii la aasaasay ciidamada qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxay ahayd xilliga ay dhalatayba maxaa ka xasuusataa tiro iyo quwaddii ay lahaayeen aasaaska ciidamada qaranka bilowgoodiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaan taariikhda ku hayo waxaa lagu aasaasay 2 qaybood qayb Soomaali scout la dhihi jiray oo qoyo ka dhisnayd iyo qayb xiisaanle la dhihi jiray iyo 2000 oo nin oo calibobahay loo baxshay oo la qoray tiradaas oo markii laysku daro qiyaastii ciidan 5,000 aan gaarin ah baa lagu aasaasay 1960kii ciidankaas aasaaskiisu saasuu ku bilowday saraakiil yar oo buliiska ka timid oo aan u maleynayno marka hadaan khaldanayn 25 sarkaal oo uu jeneraal Dawud Cabdillaahi Irsamadax u yahay baana buliiska looga soo bedelay isku darkoodii ayagaana hogaamiyey ciidankaas sareega sidaa sheegtay sanada kadib bilowgii dhismaha ciidamada qarankaba waxa ay muujiyeen sida ay quwadoodu u kobacday maxaa la oran karaa xilligaasi dabcan waxaa lagu xasuustaa in magaci gaarka ahaa ee loo yaqaanay ciidamada qaranka gaar ahaan ciidanka xoogga dalka uu ahaa libaaxyadii geeska Afrika awoodda iyo
إن أي دربابة طبعا موجان كبعة عيد ما ذكرن كوي موجان إيه حوق ذلك الصومالي برضو أعرف أدب ما سنت أعرف أنا ذلك الصومالي تسو هو إيه حوق ذلك الصومالي وكيف شعبك الصومالي شعبك الصومالي شعبه إلهي وحوسية شعبك الصومالي إلهي وحكم الناس تجيس نمو كرتي إيه مسكح فضيت وحوسو هو إلهي وحكم الناس تجيس marka ciidanka ahmeed dowlad Soomaaliyeed waxa waagi hore loo qori jiray nin geel jira ah oo waxna qorin waxna akhrin iskoolna weligii isdhigan laakiin wadani ah aaminsan waxa dhiiraha Soomaalnimada raggaas bay ahaayeen iyo niman saraakiila oo iskoolaadka ka baxay oo nin walba high school ka baxay oo dibadaha lagu soo tababaray dadkaasaa la isku keenay هذا عزوز تو هذيك ما عزوز كرتي لها تاريخ ذا إذا كحو بدون خصم على واحد مركب هون مريء سراكيل آدي هذا قرن ولا ومحاكم كنا شمع هذا عالمي أكسب معي أما وده ماذا فروشك أما وده ماذا مصاري ذا أما إراقة من تلانيك بيو بدنا يا فنتي وده ما كان هو أكسب معي وآدي هذا قرن ولا بعد شيء يعني اللي يرسو مالي أو مسكح فرن أو ديارو أوحي لشيء wixii loo sheegay inay qaataan kaasa wuxuu kubciyay awoodii iyo maxankur waxqabadkii iyo maxankurada qiimihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya arintaas waxay keentay xilligii dambe af Soomaali waa af Soomaali ma jirin laakiin wax kasta oo la soo baray dadka Soomaalida ee saraakiisha la soo baray waxay u turjumeen af Soomaali oo ku qoran ama talyaani ama carabi ama nooc kale ku qoran lakiin balkeen luqada Soomaalida ma qoranayn marka waxay hoggaamisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyadoo af Soomaali jirin oo af Soomaali qoreen in ciidanka xoogga dalka uu af Soomaali ku shaqeeyo sababtaana keentay wiilasha yar yar ee dhalinyarada ee geeljiraha miyiga ka yimid ee wax weligood iskool marin waliba iskool soo mari waxa kaliya loogu sheegi karaa wax waa af Soomaali waa yaqaaniin kaas bay markaas qeyb u yeelay qeymada ugu weyn oo yeelayna oo rabo inaan dadka xusuusiyana waxa weeye 1972 markii af Soomaaliga la qoray dowladda Soomaaliyeed waxay amar ku bixisay waqtigaa jirtay kacaanka waxay yiraahdeen 2 sano gudahood dowladdu waa inay af Soomaali u wareegtaa dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxa amar lagu bixiyey in bil gudaheed uu af Soomaali u isticmaalo 12 October ba af Soomaali loo laaqay deadline anaga waxa noo ahaa 12 November 1 October waxaan amar ku qabnay in dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaali isticmaalo warqad kasta oo kasoo baxday waana isticmaalay waa la ogyahay taariikhiyan 12 October baa ugu dambeysay 1972 waa ugu dambeysay af ajnabi warqad si gaar loo qoro dalka dhexdiisa waxa socda af Soomaali oo lagu qoro taas waxay keentay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaali dhalinyaradii loo qoray kartidoodii dadnimadoodii ay tuseen iyo dhalinyaradii kaloo sheegay in wixii af Soomaali laga dhigay horey Soomaali sidii looga dhigay marka sidii loo isticmaalo hay طبعا قرن جبكي كديب ديبو ليس اي هلان ciidamada qaranka oo طبعا si dardar ku socdo marka loo eego burburkii iyo qaabkii uu saameeyay guud ahaan Soomaaliya sariigaas طبعا burburka kadib waxaad qayb ka noqotay hoggaanka ciidamada qaranka waxa soo noqotay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bal ka waran maxaad ku qiimeyn kartaa sida ay ciidamada qaranka dib ugu soo laabanayaan burburkii kadib iyo sida ay u dhismayaan fursadaha ay haystaan maanta maxaa ku qiimeynaysaa waxaan ku qiimeyn karaa muddadii badnayd ee la soo maray ee hadda adoo laga soo bilaabo waxaan u malaynayaa ma jiro madaxweyne aan isku dayin inuu ciidanka xoogga dalka Soomaali soo dhiso absolutely ma jiro nin walba taagtiisa nin walba tabartiisa iyo nin walba kartida iyo dhaqaalaha u hayo ciidanka dhismihiisu wax sahlan maaha laakiin awoodihii ugu badnaa dhisma ciidan waxay soo heleen muddooyinkii dambe ee maamulkii xasan sheekho hore kankii ka horreeyey iyo maamulkii farmaajo
oo dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo iyadu mataqaanaa yani siyaasadeeda leh go'aankeeda leh ay gacanta ku haysay. Waa la kobcay, ciidanku wuu kobcay. Anigu waxaan noqday 2013-kii baan noqday taliya ciidanka xoog dowlad administration-ka Xasan Sheekh Hoore. Ciidanku wuu lahaa rag dagaalama, laakiin ciidan diyaarsan organization leh oo nidaam leh ma lahayn, ma jirin, ama ciidamo isku xiran. Xoogaa baa xamar ka jiray, gadana xoogaa kalaa ka jiray, ciidan kale oo jiray ma jirin. Waxa ka dambeeya oo dhan ama qaybaha lixdamaad iyo 21aad iyo 72aad iyo 49aad iyo waxaas oo dhan maamuladii dambaa sameeyey. Taas waxay ku tashaa kobca uu kobcay ciidanku oo uu gaaray asagoo weliba 24 saac dagaal ku jira, oon marnaba aynan chaans una helin. Adduunka ciidamadii hore ee Soomaaliya waxay dhismeen annagoo nabada. Ciidankani wuxuu la kowsaday asagoo dagaal ku jira in haddana dhismihiisii laga shaqeeyo dishibiliinkii, sharcigii, nidaamkii, tababarkii ay maraan iyagoo dagaal ku jira. Waana wax adag runtii. Ciidanka waxaa ugu fudud la dhisaa marka nabad ku jirto. Marka kobcaas way soo gaareen, kobac badan bay soo gaareen, tiradoodu waa badatay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa xad la dhaho. Waxaan maranay hadda ugu yaraan 20,000, 27,000 inay joogta baan aaminsanahay. Marka kobcaasi waanu sii kobci doonaan insha allah haddii alle. Dowladda Soomaaliya, dabcan dowladda iminka jirta ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, xilliga ay curatayba waxa uu wajahay dagaalka khawaarijta looga xoreynayay dalka. 17-kii sano ugu dambeeyey ciidamada qaranka waxa ugu weyn ee ay la dagaalamayeen waxay ahayd kooxaha argagixisada. Maxay ka dhigan tahay quwadda ciidamada qaranka ee dib ugu kumaysa, ee dib u soo curanaysa, ee dib u xoogaysanaysa, iyo Soomaaliya ka xora khawaarijta sida ay ku dhismeen ciidamada qaranku, maxay ka dhigan tahay arrinta? Wax weyn bay uga dhigan tahay ummadda shacbiga Soomaaliyeed, maxaa yeelay haddaan nabad jirin wax la qabsan karaa ma jirto. Nabad baa ugu horeysa, waata la yidhahdaa nabad baa naas nuuga leh. Sababta waxa weye, haddaan nabad jirin hawl aad qabsan kartaa ma jiro. Wax weyn bay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay khawaarijka inay iska dulqaado. Ruhaantii waxaan xasuustaa marar badan labadii administration aan la soo shaqeeyey labadaba, waxaan dhihi jiray mar kasta war xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan yar, ku badan maaysa cunuqabateyna way saaran tahay. Suurtagal maaha keligiis inuu hawshan ku filaado. Waxaa loo baahan yahay in la abaabulo ummadda Soomaaliyeed, oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo ciidankeeda kaashanaysa iska dulqaado. Administration-kan Xasan Sheekh waxaan ku ammaanayaa wixii aan dhihi jiray in la maray hadda aad baan ugu ammaanayaa, sababta waxa weeye waa baahida keliya amase waa sababta keliya ee nimanka khawaarijka la iska qaadi karo. Haddii naloo keeno 2,000 ciidan ajnabi ah, si kasta haddii la yeelo ma iska xorayn karno, laakiin annagaa iska xorayn karna. Annagaa ku filan Soomaali baa ku filan inay iska xoraysaan shabaab. Waana awoodda maanta hadda dhabada la maray. Waana ku ammaanaya dowladda, waxaan ku sii dhiirigelinayaa dowladdu Xasan Sheekh madax ka yahay prime ministerka iyo administration kalaba iyo dowlad goboleedyadaba in arrintaas la wada qaato, oo gobol walba uu iska xoreeyo. Oo maxaa ku dhahdaa, maxaa yeelay ma jirto nolol haddaan nabad jirin. Iminka waxay ku jiraan howlgalkii ugu ballaarnaa ee khawaarijta guud ahaan dalka looga xoreynayo. Qaarkood waa dhimanayaan, qaarna waa dhaawacmayaan, qaarna duurka ayay ku jiraan. Dabcan fursadan nafhornimada ah maxay fariin ah oo aad u diraysaa ciidamada qaranka? Ciidamada qaranka marka ugu horreysa waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 63aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa maxay tahay sababta ujeedada, ama maxaa loo abuuray ciidanka xoogga, baahida loo qabaa maxay tahay. Nin walba ayaa idinka uu dareemi karaa keligiis marka isqiimeeyo kharashka asaga ku baxa warigiisa iyo labiskiisa iyo cuntadiisa keliya inta ku baxda. Ummadda Soomaaliyeed lacagtaas waxay u qaban kartaa wax badan, laakiin uma qaban karto hadduusan nabad haysan. Marka ujeeda loo abuuray ninka Soomaaliga ah, waxaa loogu talagalay gobonimadu waxay u baahan tahay dhiig
dhiigga waraabiya, geedaha biyaha waraabiya, laakiin dowladnimada dhiigga waraabiya. Dhiig wuxuu u baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii dhibahaya kasoo horjeeda danaheeda, horumarkeeda kasoo horjeeda, amnigeeda kasoo horjeeda, in lala dagaalamo oo dhiig ku daato oo qof ku dhinto waa khasab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka waxaan ku ammaanayaa geesinimada ay u yeesheen inay ogolaadaan qofka bini-aadanka ay waxa ugu qiimo badan uu qarankiisa siin kara waa naftiisa. Ayagaa ogolaaday inay inta soo qortaan iyagoo og in lagu dhimanayo, dhimashada lagu dhimanayo, dagaal waa lagu dhintaa, laguma dhasho, in ay maantay u bareeraan iyo markii ka horreysaba ay u bareeraan inay u dhintaan ilaaliyaan sharafta iyo midnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, si muwaadinka Soomaaliga asagoo nabad qaba, ku kalsoon, aaminsan inuu gurigiisa taga baxo nabad kusoo noqonayo, u shaqaysto hawshiisa, u qabsado. Kaasaan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ujeedadaas xambaarsan ee aaminsanna, waxaan leeyahay waad guuleysanaysaan, waxaad u dagaalamaysaan oo aad xoreynaysaan waa caruurtiina hadda joogta iyo kuwa dhalan doona ee idinku aad dhasheen awowayaasha u noqonataan kiini nool iyo ka dhintaba aad u noqon doontaan wey. Waxaad xoreynaysaan, waxaad u dhimanaysaan, macno la-aan maaha, qiima u dhimanaysaan, qiimo weyn baan iska bixinaysaan. Qiimahaasna waa qiimaha ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo midnimadeeda iyo magaciisa soo celin doona. Ilaahayna wuu idinku jaismarinayaa jannaatiin jannaad ku galaysaan markay wax la dagaalamaysaan mid kasoo horjeeda muwaadin Soomaaliya oo waxba galabsan oo ninna waxba yeelin oo geeliisa la jooga ama arigiisa la jooga ama dukaankiisa gadanaya nin raba inuu dilo wey wax la dagaalamaysaa. Oo sabab uu dilo uusan garan karin asaga lagu macaamilaya nimankan haddii la weydiilaya warinka maxaa u dishay aynaabtamse inay ka jawaabi karaan. Yani waa aragtay qaraxyada iyo dhibaatada ay u geysanayaan islaam miskiin oo rabto 4 caruur oo agoon ah inay siiso mataqaanaa yaanyo meel inta ugu garato sabab u dhibata male. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo shaksiyad leh oo Soomaalinimo sheegta ma taageeri karo mana samayn karo ficilka noocaas inuu dilo qofka noocaasa. Marka nobel bara waxaa la yidhahda qiima u dhimanaysaan, qiimahaas ilaahay inu ku gargaaro waa guuleysanaysaan. Idinkii madaxdiino shacabi weynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dowladdan waxaan leeyahay ciidamadu dadka kama xigaan dalka. Qof kastoo Soomaaliya baa laga rabaa waajibka, si gaar iyagu uma laha. Laakiin waxaa moodaa dadka qaarkiis inuu aaminsan yahay eeba askartaa ku filan, war askartu kaliya dalka ma leh, waxbaad ku leedihiin dalka waad leedihiin. Askarta la dhinta, la dagaalamo, la soo jeera, hanti bixiya, ku bixiya xoolihiina. Askariga dagaalamaya wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuu u baahan yahay wax walba u baahan yahay si uu marka waajibkiisa u guto. Shacabi weynaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyo dowladda waxaa laga rabaa inay taakulayn 100 jeer 100 kiiba 100 ay ku taakulayaan. Waxaa la dhahaa maamaayo adduunku dagaalo badan buu soo galay, maamaayaal baa laga ka baxay, laga reebay. Maaragtay jarnaanka fiican oo ciidanka hogaaminaya waa midka ka fakara logisticada ciidankiisa. Ciidankiisa logisticada meeshu maraayo waxa helayo kan ka fakara way kan guuleysta. Operationka ninka ka fakara operation kaliya ma guuleysto. Waxaa loo baahan yahay shacabiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qadiyadaas inay aad iyo aad ugu dheernoodaan oo ay kusoo jeedaan oo u arkaan war ninkan wuxuu difaaci karaa marka uu helo wixii uu u baahnaa. Waxaan rabaa inaan saraakiishaas iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo caruurooda iyo xaasaskooda oo aan u hambalyeeyo oo idhaahdo sanadeeda kale waxaan idiin rajaynayaa guuli intaas ka badan iyo idinkoo nabad noo keena oo nabadaasina wada deeqdo. Waxaan idiin rajaynayaa insha allah sanadkii 1964 100kii sanaan ku dhownahay aan kusii soconaa sanad guurada 1964 in annagoo nabada oo nabdoon nin walba meeshii uu joogay oo mataqaanaa iyo meeshuu deganaa iyo meesha uu nabad ku kaco nabad kusoo tooso ciidanna aan yeelano. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabi weynahana Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan xusuusiyo waxaa dal kasta adduunka jira
wuxuu lagu qeymayaa waa awoodda uu leeyahay. Awoodda uu leeyahay wey, awoodda uu leeyahay wey, awoodda Soomaalidu ay leedahayna waa awood dad baa Ilaahay siiyey karti leh. Waxay u baahan yihiin cid karaamaysa oo administration fiican u samaysa oo maamul fiican u samaysa. Waxaa kaloo qodobka aan dhaliisha weyn mar kasta aniga siiyaa waxa weye waa siyaasiyiinta ama gobol ha joogay ama dowladda federaalka ahde, ayagaa laga rabaa dhismaha ciidanka. Waxa dhisi kara oo ciidan dhisa waa siyaasadda. Waxa kale waa technical, technical wey, saraakiisha iyo wasaaradda gaashiga waa technical, training iyo tababarki iyo hubeynta waxaasana. Laakiin siyaasadda waxaa laga rabaa inay ka leedahay siyaasad midaysan oo la isku ogol yahay oo nahayn maxaan ku dhahay khilaaf lahayn in loo abuuro si amnigu u hirgalo. Aadan cilmi in qarshe ayuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan si toosa qadka Skype-ka inagu waramayay kana hambalyeynayay 63 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 12 Abriil 1960. Waraysinka la mid intan dib isugu arki doono. Nabadiino.